سورة وادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلا شلا يصير يعني دين كيسو جد بيني وحاء جدها سو, وحا سو ملان مركلة كابور ما خلاف لحد يلا إن ما مسك حيو بنتها عبد الرسال خليفة أحمد وحبين كتر صن جلها وكيل لذا يش مريدة سو ملان إسلام مركان الصدوة كلا جدوميها جلها وكيل لذا هذا بقى سبحة إلا شلا كالي مركي وحفيز كحرلالين توصاص إن عبد الرسال خليفة أحمد أو قالي خيانة قرن إسلام كان ومدبذا كم قنا كالفردية دي قالها سي وح دبذاني أي سياب كل دون وقف العليا جوان كاسي حار العلن تا يو ورقة كدم بيسي وكسر بحدي محكمة الصريعة مريض سمالان ضد ك إسلام ركبة كهلي وح كم ذا مشرحة شجدا مدحون إن مذا حس بيج معارض كاه وضني عبد الرحمن محمد عبد الله يصدق لي قدوميها حسب قاسي حرسي على حاج حسن xisbiga kulmiye ayaa waxa iyaguna ka jawaabeen eedeymaha ay u soo jeediyeen musharaxaiyo gudoomiyahaxisbiga kulmiymusharaxa iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo ay ku eedeeyeen maxkamadda sare inay ku milantay xukumaddii islamarkaana sidoo kale ay hay-adaha dastuuriga awooddoodii ay farmaroorsatay oo maxkamadda sare ay iyadu la wareegtay shaqadii hay-aduhu ay isugu gudbayeen oo dhan

markii ay soo saartay qoraalkaasi ku saabsan maamuska xiduubinta cabdirasaaq khaliif markaa waxaa lagu yidhi xisbiga kulmiye waxa uu aaminsan yahay jiritaanka hayadaha dastuuriga ah ee qaranka somaalilan leeyahay iyo kale madax banaanidooda waxaa nasiib darro ah in hoggaanka xisbiga wadani habdhaqan ka dhigtay eedaynta iyo cambaaraynta hayadaha dastuuriga ah iyagoobaa lagu yidhi qoraalka si joogta waaflagaadiiya golaha guurtida maxkamadda sare iyo dastuuriga iyo ciidamada qaranka waa sida qoraalka loo qoraye shacabka somaalilan waxaay isweydiinayaan baa lagu yidhi xisbiga waddani miyaanu aaminsanayn jiritaanka jamhuuriyadda somaalilan iyo madaxbanaanida qarannimadeeda miyaanu aqoon u lahayn qodobada dastuuriga ah ee xilka lagu waayi karo miyaanu aaminsanayn hay-adaha garsoorka iyo xaqsoorkooda xisbiga waddani ee rabo hogaaminta dalku miyaanu taageero u hayn ciidamada qaranka ee dalkooda difaacaya ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga kulmiye waxaana sidoo kale lagu yidkast, yidi mi aanu la aragtin ahayn shacabka jamhuuriyadda somaalilan ee u taagan ilaalinta qarannimadooda sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in xisbiga kulmiye waxa uu caddaynayaa inaan gole xisbi hay-ad kale iyo cid kasta oo ka baxsan garsoorku aanay awood sharci a u lahayn faragelinta dacwadaha dastuurigaah ee ka socda hay-adaha garsoorka waxaana markaasi qoraalkooda lagu soo gabagabeeyey in xisbiga e, waddani ay u sheegayaan in dalkuu leeyahay dastuur iyo xeerar ka dheegma markaa qoraalkaasi ayaa ugu dambeeyey khilaafka ka dhashay cabdirasaaq khaliif axmed gudoomiyaha golaha wakiilada soomaalilan oo xeer ilaalintu ay maxkamadda dastuurigaa u gudbisay maamuska xayuubintiisa dadweynaha magaalada hargaysa ku nool iyo guud ahaan somalilan ayaa si weyn uga faalloonaya maamuska xayuubintaasi islamarkaana waxay sheegayaan qaarba sibay u dhigayaan qolooyinka taageersan mucaaradku waxaay leeyihiin cabdirasaaq khaliif in maxkamaddu ay ka qaado in xubinnimadiisau sidaa ku waayo waa sharcidarro oo wax sharcigu uu ogol yahay ma aha halka qolooyinka kale iyaguna ka soo horjeedana ay ku tilmaamayaan in aanay taasi suurtagal ahayn islamarkaana cabdirasaaq khaliif sidaay hadalka u dhigeen uu galay khiyaano qaran ooataay in maamuska xayuubin lagu amywaku dabsokilaaancusub ee haata kasoo baxay golaha wakiilada somalilan iyo gudoonkoodawaxaad kala socondoontakamidio hadba waraaqaasoo baxay qoraalada ku saabsanaitasiyowmsoosodu maa, abon